waxa aan dareemayay aayadeen ku tukanay aayad kamida baa Ilaahay wuxuu subhanahu wa ta'ala rak'adii labaad bana filayaa inay ahayd kullu nafsin dha'iqatul maut wa inma tuwaffawna ujurakum yawm al-qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-jannata faqad faz wama al-hayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Ilaahay wuxuu tilmaamay noole kasta oo adduunyadan ku nool insi iyo jinni iyo xayawaanka kaleba badiya bari wuxuu ku nool yahay noole kasta waa dhimanayaa buu Ilaahay. Insaankii marka loo soo jeesto naf waliba geeri bay dhadhaminaysaa. Ilaahay wuxuu tilmaamay waxaana la idin dhamaystirayaa abaalkiina wixii ahaa ee adduunyada aad shaqaysateen ayaa la idin dhamaystirayaa isagoo waxba ka dhinayn baa la idin siin doonaa. waxaa nasiib leh qofka naar laga fogeeyo jannana loo dhaweeyo kaasa liibaanay oo guuleystay buu Ilaahay subhanahu wa ta'ala. Quraanka Kariimka markaad fiiriso geerida iyo sakaraadka afar suuradood buu Ilaahay ku sheegay. afar suuradood buu Allah ku sheegay. في سورة الأنعام ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون لما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون. وفي سورة الأنعام حداد أركي له النبي الله محمد كوي دالنين تاها oo sakaraadkii mawdka iyo shidadiisii ku jira waa adkay hadaad arki lahayd rafaadka iyo sida malaa'iktaydu u garaacayso arrin argagax leh oo yaab leh baad arki lahayd ba Ilaahay subhanahu wa ta'ala. waa dulmigi iyo kufrigi iyo macaasidii ay ku jireen si xun in nafta looga qaaday mutaysteen. fi suurati al-waaqi'ah yadana Allah waa ku sheegay sakaraadka فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. قالوا عليه فلولا إذا بلغت الحلقوم هل لا ترجعونها نفط ما كل لسان قفك النف بحية وضرك كان واسع ضايل ما كل لسان نفتي ودول شوك تاني فلولا ترجعونها إن كنتم صادقين دروا شيء سما كل لسان أنا قايدين كدو بأليه سبحانه وتعالى أنا قايدين كدو نفكم علين كرتان إذن كو أركي ودول تاغن بانك قاضي أبو الله سبحانه وتعالى أودنا إيه أقونتنا إيه إتالكنا هدان يسوق إنكم علين كرنا نفط ماشي صدحاتنا وصورة القيامة كلا إذا بلغت التراقية وقيل من راق naftu markay labada kal xamood isugu timaado oo qofku dhuu yeerinayo oo la yiraahdo yaa daweynaya dhakhtar ma loo doonaa idinku marka dadkii baa ka dul hadlaya waqiila marraq isaguna wadanna annahu alfiraq isna wuxuu yaqiinsaday inay tahay amba bixiisi u dambeeyay inuu yahay buu yaqiinsaday iyaguna dadkii ehelka ahaa way ka dul hadlayaano dhakhtaraynu geenayo kuwa la hal soo fadhiisiyo barkima u geliya bal xagan u rogo balbeey ku qabto dhakhtar dibeed hal la geeyo kuwa magaalada aanu geyno hal loogu yeero la qaadi kari maayo dadkii baa hadal isdaaf dhaafsanaya wadanna annahu alfiraq isaguna wuxuu yaqiinsaday inuu anbabax yahay waltafati saaqu bisaaq adinkii kale kuma dhudhunkii kale ku marmayo nafti baa iska guraysa xanuunkeeda والتفت الساق بالساق حق الله يسوى إلى ربك يومئذ المساق ماشي الله يسوى بك الله يسوى وربك حقي بقى الله يسوك حينيه ماشي أسنوى ماشي الله كشين في سورة القاف وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد geeridii baa timid oo dhab ah arinkaasuna wuxuu ahaa arna ka leexleexato marba waad ka weecanaysaa dhakhtarad dawo isticmaal waa caynka kan waa roon yahay hebel waa jiifa waa soo kacay waa dhintay cishadii dambe dadku maxay oranayaan in dhaweydba bukaan socod buu ahaa
hadduu dhakhtar ka yimi hadduuba dhakhtar ku socday dawaaba u socotay in dhaweydba waa iska soconaya bukaan socod buu ahaa wixii aad ka leexleexanaysay oo geeridii ah weeyaan taa micnaheedu waxa weeye geerida fariin baa ka horeysa ku soo gaaraysa fariinta geerida ka horeysa kow cirradaa ka mid ah hadday cirra timahaaga iyo garkaaga taabato amba bax baa tahay la soco dadkii ku bedeli lahaa waa soo baxeen labo haddaad ubad leedahay oo carruurtaadii kortay oo waaweynaatay oo danahoodii adduunka maamulanayaan wax reera yeeshay oo guursaday wax shaqaysanaya waa fariin kale oo ilaahay kuu soo diraya dadkii ku bedeli lahaa ee dunida kan ku bedeli lahaa shaqooyinkoodii howlahoodii kore diyaargarow isdiyaari fariinta saddexaad waa xanuunka juucuuca iyo xanuunka marba meel baa lagu dhufanaya lug baa layga hayaa dhabarka ay xanuunaya madaxaasaan u liitaa indhaha layga hayaa feedhaha ay xanuunaya waa warmo ka horeeya geeridu kugu dhacaya wey saad marba dhakhtar ugu tegayso irbad isugu dhufanayso cishada dambe waa dhimatay baa xigta intaasi waa fariimo ka horeeya geerida soo mobilka message kuguma soo dhaco adiga message-da kugu soo dhacaya soo qof baa kula soo hadlay mise waa fariin ku soo dhacday waa fariin geeridu waa fariin ka horeysa waxaan ku imanay in qofku xusuusnaado maanta waxaan yara xisaabiyey bal inta magaalada dumarka ma aha ragga aan aqaanay masaajida kuwa tukan jirnay ama isnaqaanay intaan aqoon waa baabe oo ramadaankii hore iyo hadda dhimataan xisaabiyey markaan ilaa 11 marinayay baan iska joojiyey waxaan xusuustay nin ka mid ah oo aan khayrka ka wada shaqayn jirnay ayaa ramadaankii hore ka bacdi dhakhtar aaday dhakhtar buu aadayo waa la qaadayo wadamada meel ka baxsan baa loo qaaday markaasaan la hadlay waan yara bariidin jiro marba waan la hadli jiray subax dambaan la hadlay marka maya waxaan walaalkii baa iga qabtay telefoonka goor habeen cisho dabadii markaan tukadaan wacay markaasuu yiri codkaygu maqlay markaanoo ninkii la hadlaya telefoonkan ka dhex maqlaya ii dhiibuu yiri wadaadka adduunyaan la hadlay kasaa la ii dhiibayo cabaar baan wada hadalay markaasuu igu yiri maxamudow iska waran baan ku yiri xaalkaaga adigoo faraxsan oo caafimaad qabo ilaahay noo kaasoo nabad celiyo markuu dhageystay wuxuu dhageyso arrin khayra masaajidkan waxbuu igala qaban jiray dhismihiisa wax badanna waa igala qabtay allah ha u naxariistee markaasuu igu yiri hawl inaan wada qabano khayr ahna waa ku ballansanay xanuunka ay dhakhtarku aaday mooyaane kaasuu igu yiri waxaan u malaynayaa niyow ma wanaagsani inaan soo noqonaya in kalena garan maayo waan xanuunsanayaa sakaraadna ma ihi laakiin dareenkaygu wuxuu isiinayaa xanuunkan xoogaa wuu ihaya hadda armaan gebagabadii joogaa ee hal qodob baan kuu sheegaya niyow hay ilaawina iisoo ducey hay ilaawin iisoo ducey qodobkaas caloosha ku xidho habeenkaa subaxii labaad baan wacay walaalkii baa iga qabtay wuxuu yidhi hadday naftu ka baxay maxaa u dhexeeya habeenkaas 4 saacadood baa u dhexeeya subaxii dambaan wacay markaasuu igu yidhi hadday naftu ka baxay daqaa'iq ka hor qofkii ugu horreeyey soo wacay baad islaantiisii baan u tacsiyey oo u tegey mar dambe kaasay igu tiri subaxuu dhimanaya habeenkiisii bay la soo hadlayo fariin buu ii kaa soo faray wadaadkii iguna salaan waxaadna ku tiraahdaa fariinaan horay u faray baan adna kugu xoojinayaaye iisoo ducee dhahay ilaawi naftu marka meelay jirto lama garanayo aniga hadda idinla hadlaya hor fadhiya ramadaanta inaan gaariga aakhirkeeda wallahu aclam kulligeeda mid baan geeri baynu ku xukumanay qof walowba ilaahay waxaad la hortegi lahay diyaarso bani aadamka ha ku mashquulin waqtigaaga khayr ku buuxi cibaadadaada ku dadaal ilaahay waxaad la hortegi lahay diyaarso wax xumaan oo macaasi ah hadday kugu lamaan yihiin iska tuur iska huf bisha ramadaan halgan xoog leh nafta la gal wixii xumaanahay ku qarsoonaaye hoosta aad u waxaysan jirtay hadday balwa tahay hadday wax la daawado tahay haddii wax la dhagaysta ay tahay wax kaloo madadaala iska huf iska xaaq banaanka dhig ilaahayna bari rasuulku sallallahu alayhi wasallam markuu sakaraaday ayuu marada isa saaraa markuu ku caburo buu iska qaada muxuu markaa leeyahay laa ilaaha illa allah
إن للموت لسكرات لا إله إلا الله geeridu xanuun badana buu nabigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam wa nabiyullaahi maxamed markaas saxaabadu waxay leeyihiin aad baa lagu haya rasuulka ilaahay laba nin oo idin kamid ah xanuunka qabta ay hayeen nabigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam markaas uu yiri ikiya salaadi isha la jooga bal inaan jamicitay karo masaajidka hal ay kiciyo garbaha la qabanaya abdullah ibn abbas iyo ali iyo wal qabanaya saamarka loo taago ayuu miir beelaya nabiga sallallahu alayhi wasallam markaas la fadhiisinaya biya lagu shubaya markuu soo yara miraabo buu wuxuu leeyahay marka ugu horeyso miraababa asalla an-naasu dadkii ma tukadeen qaalu la ba'du ma yawli ma ay tukan biya ii keena bal toddoba ceel biya iga soo dara igu shuba biyaha isagoo marihiisa qaba biyihii lagu shubaya marka lagu shubo waxoogaa xumadii qabow dareemo buu leeyahay kiciya garbaha ay qabta waa la qabanaya marka la istaajiyo ayuu dhacaya nabiga sallallahu alayhi wasallam xanuunka haya daraadi haddana biyo kala lagu shubaya saddex jeer baa la kiciyay saddexda jeer marka saa loo kiciyo wiila masaajidka igeeya jamici cishaa'iga dadku weli ma tukane ayuu rasuulku miir beelay markuu arkay in xaaladdu ay tahay khalaas kicidi aanay ku harin ayuu yiri muru Aba Bakrin falyusalli binnaas Abu Bakar amra dadka ha tujiye u sheega kaasay Aisha tiri Abu Bakar waa nin qalbi jilcisan waa oo ya rasuulka ilaahay kada iska daabir nabiga alayhi salaatu wasalaam salaad dambe oo jamaca masaajidkii ma gaarin maalmihii hore soo garbaha la ayaa la kaxayn jiray khalaas intii uu bukay nabiga sallallahu alayhi wasallam habeenkaas subaxiisina waaba geeriyoodi habeen isniin ay ahayd aroorta isniintana waa geeriyooda nabiga sallallahu alayhi wasallam waxaan marka nafteeda u sheegaya idinkana idin xusuusinaya bisha Ramadaan wixii ina ku lamaana oo macaasi aha oo xumaan aha aan iska maydno ilaahay san ugu dhawaan lahayn farankeeda hal la galo qof walba waqtigaaga khayr ku buuxi ilaahay ummadiisa iska nabadgeli afkaaga iyo adinkaaga iyo uurkaaga ha ka nabad galo ilaahay waxaan ka baryaynaa khaatimada Allah inoo hagaaji ilaahay khaatimada ha inoo hagaaji ilaahay khaatimada noo hagaaji اللهم صل على محمد